faahfaahin ayaa ka soo bixisay qarax ee xalay ee bangacmeed ah ee lagu tuuray goob ay ku sugnayeen dad shacab ah iyo markaas saraakiil ee qaraxaasi ayaa waxa ku dhintay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ee qaraxaasi ayaa waxa uu qasaare ka soo gaaray dadka oo markaas goobta ka daba iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa waxaan kala wadaagi kartaa qasaaraha dadka shacabka soo gaaray inkastoo markaas xili habeenimo ay ahayd balse ilaa 3 qof ayaa ku dhaawacmay balse sargaalkaasi ayaa waxa dhimashadiisa waabaahinta markaas xaqiijiyay telexigeenka ciidanka booliska ee dowlad goboleedkii Hirshabeelle sargaalkaasi ayaa waxa lagu magacaabi jiray dhafe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed admaasantahay inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay ee gudaha magaalada Baladweyne iyo deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdeen howlgalo markaas dagaal meesha Al-Shabaab lagu saaray gudaha gobolka Hiiraan haddana ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa nabadsuugida ayaa howlgalo saakay ilaa iyo xalay ka waday goobo ka agdhow halka uu qaraxa uu ka dhacay maadaama xilli habeenay xaydna weli maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada amniga ee howlgalada wada wax war ah kama aysan soo saarin magacbeedka xalay lagu weeraray sargaalkaasi u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena